بسم الله الرحيم. شركة الجرائد مانتا وحكو سابسين يهي عيدان كي لوقا دي إرترية إي حالة دا كسوا كورتي سيدا على سعوتان وحا صوابا حي وربيحين كسوا بحدي قرمد ميدوبي غارا هان قد لوحل ساري باريتان كا تعديد حقوق الإنسان كا كدعي قبل كا تقريقا لقد درسين يهي ريبوت كاس وحاكو قرنا إن أي أركان جديدة إذا ما سوماليات أو أحكوا لقى التوبر كإريتريا أو كسو جد بي حتى أن أسر دوادي ماشى الود الرسمي هاي أكسوم ديان كلي هذا أكتيد سال سعطان هري وح أجر كمانان لني رسوا ماليات أه أو دولتي أو هجامين يجي مدحوينا حلي يسد ماذي محمد عبد الله فرماجي أو قادين ذلك إريتريا أو إلا إيو حد للا آه مال إجاني عرب إديان halka ay ku sugan yihiin waalidiintoodana maalin walba hor taagan yihiin warbaahinta ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday wadanka Eritrea saa ogtiin ciidankaas waxa lagu qaaday si sharci darro ah oo aan waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan markaan baaritaan sameeyney waxaan weynay ciidamada qalabka sida booliska militaryga إنما سجود المال أكثر سيه إن يهنان لغو قرية أو لغو قاضي مجرين دولتنا ويكاء مسند إنتاس والدين تدلبنايين إن كجوابان ويديدين أو أرتين أو مركز تقول ويدي أرنتاس ويكاء معان أو كسك ساجان ما أنت وحصوب بحق عاداتي إن عيدا كاس قريب كأهين دجال كي كدا عي قبل كتجريجة هدواء ويدا ما تحلي اللي سكو قرنا يي داه قداشيسة أما لقد دومنا أي مسؤولية وايد ماتي وحندل بنينا إن والدين تجواب لسيو وحندل بنينا إن ويلشي سوماليات يقبله اللوقة ذلك إريتريا أي دولة ذك جوابته وأن أجين هرنا وأشجنا وأكون علني لكن هذا يرتاح وحصاب بحده وربحين عالمية وقرمدي مذكسه بحده وأنتي كم رقعتي كعيزة وحنو باقي هم ذبحين أحد كيسة لما هذه إنه بنان كسو استعجل مسؤولية دارين تسوق قاضم وحنو شجع شعبك سوماليات إنه الربين أسكو قريه doorashada uu raadinayayna ku qariyo dambiyada oo dalkan ka galay oo ay kamid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya arintaasna arin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas'uuliyadeed inay san ahayn waxaan rabaa inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha problem oo hadda mas'uulka amniga dalka lagu wareejiyay meel fagaara iyo madal qaran intaba waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan waxaan rabnaa inuu arintaas ka gabanin oo banaanka u soo istaago oo cadeeyo mowqifkiisa arintaas ku aadan maadaama hadda asagu uu ka yahay dalka ra'iisul wasaare xukuumadiisa ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday inuu arintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u cadeeyo la gurmado waalidiintaas la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo waxaan kale ugu baaqayaa madasha wadashiga qaran xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedada ay ku jiraan sidaas oo kale inay mas'uuliyadooda qaataan waxa la yiraahday waxa jiray hadal taariikh ah oo laga wariyay hoggaamiyihii u dhaqaaqay xuquuqda dadka madow ee wadanka Mareykanka Martin Luther King oo yiri injustice everywhere is a threat to justice everywhere cadaalad darada meel ka dhacda waxay halis ku tahay cadaalad meel ka jirto nabadgelyo darada meel ka dhacda waxay halis ku tahay nabad meel ka jirto saas daradeed waxaan ka soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin anaga naga maqan yihiin waxa maqan ubadkeen ay yihiin oo ay deegaanadeena ka maqay waa huba shanta dowl goboleedba dhalinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qoray saas daradeed arintan waa arin national issue ah waa arin qaran saas daradeed inay madaxdu wada shaqeeyaan arintan si dhab ah oo degdeg ah oo serious ay uga hadasho waayo maadaama ay arintii ay ku soo baxday warbixinada caalamiga oo mas'uuliyadaas inay qaataan ayagana ugu baaqaya sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee ku meel gaarka xilligooda oo yahay ayagana sidoo kale qaasatan gudiyada amniga iyo difaaca waa inay arintan mas'uuliyad iska saaraan oo istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan oo arintii maadaama ay soo cadaaneysa maalin maalin ka dambeyso ay gudiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan oo ay la xisaabtan arintaas ku aadan inta yar oo u hartay dadka Soomaaliyeed kulli xilibaana waa labada aqal ee doorashay rabaane inay intaas umada Soomaaliyeed ku sheegtaan oo ay xisaabtaas ay banaanka soo dhigana ayagana ugu baaqayna runtii waa arin aad iyo aad looga naxo arintan in muddo aan daba taagneyn
dadku in la yaabanaayo markaan lahayn ciidamadu meel kale ka dagaalameen laakiin haddeerta waa arrin caalami ah oo bannaanka soo baxday annagana dee dadka soomaaliyeed xaqooda iyo inay cadaalad helaan aan u taagnayn ayadaan dhibaato badan u marnay jidkaasaana ku taagannahay sidaas daraaddeed waa dhammaatay xilligii laysku qarinayay boorka xilligii laga dhuumanayo mas-uuliyadda farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago adduunkiia ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan saas daraaddeed inuu mas-uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago oo wax badanuu ka dhuunta dadka soomaaliyeed uuse ka dhuumanin waalidiintana uuse ka dhuumanin waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safannahay oo wixii aan tabar leenahayna aan la garab taagannahay ayagana inayse ka quusanin inay xaqooda raadsadaan oo ilaa xaqooda ay ka helayaan oo ilmahoodii loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo naf iyo nolol maxay tahayba kii dhintayna xataa loo sheegay xaqii u leeyihin.